السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز جوتان أدبان سلام يا جماعة فرن يا قلب فرن كسود هذا ما أنتوا حروي إن لو ذابو يعني سمستر كهذا أنسور مي وحيابه أن كسر فائدة حقيقة أنا مركي أرضي أديك أتهاي وناكسن تاي إن ما أردت مركو سمستر كودا ماذا أما جلاس كودا ماذا أما بسنة كودا ماذا إن جدال فكرتو هذا هرت محن كسر برتي إيو محن كسر فائدة سمستر كان هرت مركي الجسور تبو مادوين كأن قاعدنا يا مركي الجسور تبو واحد جرى 10 جود وأن كبرتي sababtoo marka macallin 10 uu ku siinayo markuu yani uu information cusub ku sheegayo waxa jiro waxyaabo kale oo aad ka baranayso oo la xiriiro dhaqankiisa oo la xiriiro sida uu idin la macaamilayo marka waxaan jeclaysanahay in la wadaago 4 cashir oo guud oo semesterkan intaan ku dhex jiro yani aan si guud aan u bartay midda koowaad horta waxay tahay waxaan bartay semesterkan qiimaha communication ku leeyahay ama wada xiriir ku leeyahay mararka qaar waxaa jirto waxaad ku fikiraysaa waxaas markaad ku fikirto waxaa laga yaabaa inaadan qofna la wadaagin wax qof lamaadan wadaagin waxaas waad ku fikirtay fikirkaasuna qof uu ku saabsan yahay waa la aamusay yacni aamusnaantaas waxay ku keeni kartaa dhibaato in marka haddaad ku fikirto wax qof ku saabsan amaba aad wax si u malayso inaad dadka u sheegto oo aad tiraahdo waxaan masaana masasaan yacni muhiimadda wada xiriirka leeyahay tusaale ahaan waxaad ku fikirto inuu qofkaana kuu xanaaqsan imagine haddaad go-aan iska qaadato tiraahdo qofkaas uu ii xanaaqsan yacni wada xiriir samee weydii miyay xanaaqsanta mase iima xanaaqsaneed semesterkan cashirka ugu muhiimsan aad soo barto waxay tahay wada xiriirka muhiimadda uu leeyahay inaan dadka la xiriirno dadka su-aal aan weydiino oo aan idhaahno waxaas ma jiraan mise ma jiraan midda labaad oo aan barta waxay tahay yani wax kasta sida ay ku bilowdaan inaysan ku dhammaan tusaale waxaa farxad kuugu bilowday wax markay farxad kuugu bilowdaan waa inaad niyadda ku haysaa inay jiri karto possibility kale oo waxaani ay naxdin ama murugo ku dhammaan karaan yacni wax kasta sida ay ku bilowdaan kuma dhammaanaya tusaale sanadka semesterka markaa bilaaba maadooyin waxaa jira aan ku faraxsanaa laakiinse marka semesterku dhammaado kumaanan faraxsanan waxaa isdhaha maxaa u dooratay maadooyin waxaa jira semesterka markuu bilaabana aan ku qasbanaa inaan qaato laakiin markuu semesterku dhammaado aan ku faraxsanaa inaan maadooyinkaas qaatay inaan wax badan ka faa'iiday marka wax walba say u bilowdaan kuma dhammaadaan يعني مر والبا وعن سيدا يكون بالعودة كفكر إنه يجري كرتو possibility كدوان سيدا يكون بالعودة 10 كسدحات السمستر كان عبرت أيا وحيدة إنه مر والبا ديرة سارتو مالها أهر مركا كيري كرتو معها يعني مالها أدق معها مالها شرفت الوهيلة يا وحل الوهيلة كلها ديرة سار وحيابها أهر مركو قاري كرتو تاسن هبين كيقصوا على وحيد مالن وحيد sideedii meey waxaa galay exam waxaa galay subaxii oo 5 saac camal soconaya waxaa galay habeenkiina waxaa lahaa maado kale lahaa oo astronomy lahaa maada astronomy marka dooranayo waa ku faraxsanaa oo maada hawada ku saabsan space ku saabsan galaxies ka wax ka baranay saa'ida ugu faraxsanaa kadib ما نقول فرحنا يعني وكان يتشبه يعني وحيا واحد بسوي يقول نقضي يعني كمان انهلن لكن واحد وكبرت أيضا مرك إكسام كاس مركا قلي وأسترونومي إكسام مركا قلي لبعتني شنا على كل ربح كأنه 8 بحساء إذا وين يتشبه 8 لح أو حاجة كأنه لبعتني شن أنا كم رقصن هاي أو سمستر كان مادوين يعني دبعلي تاكيني وحاجة صور عليه إنا حسته مادوين كله وقارف ذبين amaba aan jeclahay waraaqa waxa ku qoran markaas ka shaqeey yani meelaha fursado badan banaan ka shaqeey meelaha aad ka shaqeyn karto aad wax ka soo saari karto yani maantaas kadib waxaan bilaabay maadooyinka kale oo ii fududaa amaba aan wax ka fahamkooda ii sahlana inaan diiradda saaro alxamdulillah kuma qasaarin marka adina waxa ku sheegay mar walba diiradda saar waxa aad yani ka shaqeyn karto waxa aad ma aragto ku fudud waxa horumarka si sahlan uga gaari karto يعني مر والبديرزر واحد واحد بدل كرتو واحد هرمرين كرتو عشرة أفراد عن سنة كان صبرتها واحد تحقق دي إنا مر والبديرة صارتو بروسيسكا مهم معها النتيجة صوب بحيسو كلية بروسيسكا ديرة صار
waxaan maanta samay isku day maalin kasta waxaan ina at least hal mar aad samaysa laba mar aad samaysa ha ka filan natiijada ka imaan karto waxa yacni taas aad ku dhaha waxaa jirta semesterkan maado igu adagaa jirtay maadadaas waxba warbixina kamaanan haysan waa igu cusbeen laakiin kaliya waxaan diiradda saaran maalin kasta inaa aqriyo inaa maaragta macalinka dhagaysto inaa maaragtay warbixin cusub buuga kala duwan oo ayada ku saabsan inaa aqriyo kaliya processka ugu dambeyn semesterku marka uu hadda ii dhamaaday yacni ma ka qasaarsanay ma ka murugsanay ma ka walwalsanay wuu ku faraxsanahay sababta waxa ugu faraxsanahay waxay tahay marka laga soo tago natiijada aan ka helay amaba yacni waxaas markii laga soo tago waxa ka muhiimsanaa waxay tahay waxa aan bartay intaan ayada raadinayay waxa aan bartay intaan processkeeda ku jiro marka muhiimaddu waxa ay tahay weligaa ha ka fikirin natiijada maadadan ardo badanaa ku dhacdaa lagu dhaha weligaa ha ka fikirin kaliya aday process ka bilaabo maanta iska sii yacni wax kasto maada kaliya wax kasta oo nolosha ku saabsan haddii lagu dhaho waddankaas lama aadi karo oo dadka waddankaas aada way ku dhibtoodan haddii lagu dhaho oo waddankaasna aday aad rabtid taas darteed ha u joojin kaliya waxyaabaha ma aragtay kaa saacidaya inaadan ku dhibtoon meeshaas waxyaabaha kaa saacidaya inaad meeshaas nolol fiican kula noolaato kaliya hadda siis yacni mar walba habka hormari inta aad ka walwali lahayd resultiga soo baxaya horta afartaas cashir waxay ahaayeen cashiradii si good aan uga bartay semesterka qofka bil-aadankan markaas semester u dhammaado ama bil u dhammaado inuu reflection sameeyo uu yidhaahdo maxaan ka soo bartay maadadaas iyo sanadkan maxaan soo bartay waa wax muhiim kuu ah semesterkaaga inaad gadaal ugu laabato waxa aad ka soo baratana waxay kaa saacidaysaa yacni inaad naftaada cafiso oo aad marka hore tiraahdo naftaada waxaa u cafinaysaa waxaad baratay waxaad isleedahay waqti iskamaada lamin maxaa baratay dhibca xunoo kasta aad keento waxaad ma aragta uga ciilbaxaysaa in aad wax baratay waxaad ku cafinaysaa qof kasta tusaale qof aa maanta su-aal weydiisay uu kaa diiday su-aashaas inuu jawaabteeda kuu sheego waa raadisay qofkaas xitaa waa cafinaysaa sababtoo markaad waxaas raadinaysay cilmigaa soo baratay marka semesterka inaad gadaal ugu laabato wixii aad soo barato inay maskaxda si toosa u galaan way kaa saacidaysaa wixii aad soo baratay inaa xaqiiqsatana way kaa saacidaysaa qof kasta oo cuqdad u haysan inaa cafiso way kaa saacidaysaa marka intaas in guuda ahayd semesterkan waxaan soo qaatay 7 maadaan soo qaatay xaqiiqdii 7 maado mid kasta waxaan ka bartay sidoo kale weligaa ha tuurin nood aad qortay ha tuurin yacni waraaqa qorta ha tuurin waraaqaha markaa qortid kaydso tusaale waxaa lagu dhahay research samee researchgaas ha tuurin laga yaabo maalin kale u baahan doontaa waraaq kasto semesterkaada ka hor ilaa maanta ugu dambeysa waraaqaha aad wax ka qorto wax aday aad qorto meelaha kale warbixinada kale hadday artid iska tuur laakiin wax aday aad qortay weligaa ha tuurin laptopka ku haysa haddii aad maaragta desktopka aadan ku hay karin google drive-ka geli meeshaasaa ma aragta ayaan badan u ku jooga waan ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan kale waa mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu